ummad soomaaliyeed waxa ka qabsan hadal iyo dib meel oo joogana isoo caawiya. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Firdowse Macalin Maxamed. Wax maanta meesha isoo fadhiisay waa dan iyo daruuf adduunyo. Wiilgay TV soo ma hor istaaman ka soo hadnan. Gabadhaan walaasheeda dhibanaha darteeda meeshaan usoo fadhiistay oo habeen imaan xanuunkeeda la harsabaan loola jiifawaane. Waa gabar dugsiga iskuul isla dhiganayne oo maasha allah maanta walaashay garabka igay ahayd. maadaama sidaan noqota meel walba loola tacaalo wixii aqaanti iyo qarasho ilaahayna sii baa ku tacaalnay. intaana tabardaraa meelna dhigtay. ninkan waa aabbahe, waa macalin dugsi, asagu jugaa ku dhacday. waa arkaysiin dhaawac oo garkiisa ku yaalo. waxaan ahay dad dhiban oo soomaaliyeed. walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel walba joogtiin, sidaa soomaali maxamed u wada nahay, garab haa issiino. gabadhaan walaashay waxaa niigu codsanayaa si naxariis leh inaa meel walba joogtiin, wixii ilaahayna iigu dhiibna oo soo tirtiin. intaasaa meesha maanta usoo fadhiistay. naxariista alla noo muujiya, alla muraadkiina nii sahlee. qoftii rabta inay na caawiso oo garab na siiso, lambarka koowaad oo naala soo xiriiraya waa 4582397. waxaa wato aabo macalin maxamed oo dhibanaha gabadha dhale. lambarka labaad waa 4836174. waxaa wadato hooyo faadumo maxamed axmed, waa gabadha dhashay hooyadii. lambarka dambe oo waa 4989379972. walaasheed Firdowse Macalin Maxamed aa wadato. qatara macalin maxamed familkeeda ayaan nahay. alxamdulilah suma alxamdulilah ayaan ku xamdinaynaa. wax walba xunga ilaahay ay ku dhacaan, qadar ilaahay ay ku socdaan. marka waa inaan ku mahdinaa alxamdulilah. magaciiga waxaa la yihahdaa Mucalim Maxamed Xasan Jiila la yihahdaa. waa aabba soomaaliyeed oo Muqdisho joogo. waa ujeediin gabadhan anaa dhalay, magaceeda Qatra Mucalim Maxamed Xasan la yihahdaa. xun ilaahayaa ku dhacay, qadar ilaahayaa ku dhacday. waxaysan ay tahay baa ujeediin hadda. alxamdulilah waxaasaan ay tahay 5 sano, muddo ku dhowaad 5 sano ayaysaan ay tahay. ebelkeelii hore waxay ahayd gabar caafimaadkeeda taam ah oo joog iyo jamaal leh oo waxbarasho ku jirto, dugsi qur-aan ay baranayso ayay ahayd. kadib muddo iyadoo 10 iyo dhowr sano jirto ayaa alxamdulilah cudurkan uu ku dhacay. markaan aragnay dadaal fara badanaan sameynay, quraamo jaamaca badan waa saarnay, wadaada badan waa quraamiyeen. kadib dhakhaatiirta Soomaali isbitaalada waa la wareegnay oo Muqdisho. hadda waxaa nugu dambeeyey isbitaalka Madiino ayaa hadda nugu dambeysay. dhakhaatiirta waxay yiraahdeen cudurkan waa cudur dabeel ah, cudur dabeel ay waa yiraahdeen. marka soomaali gudaheeda Muqdisho kaleed wax dhakhaatiir wax qaba kara male. waxaa loo baahan yahay yiri marka dibidahaas Hindiya ilaa Turkiya in loo qaado gabadhan, gaar ahaan Hindiya la geeyo. saas dhakhaatiirta meesha joogtay xoogaa ayaa takhasus ku leh, saasay yiraahdeen dhakhaatiirta Muqdisho joogtay. marka anagana dadaalkayni xoogaa waa yaraadiyo, waxaan iska ahayn dad iska macalin dugsi muruqmaala iska ahayn. marka insha allahu tacaala ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogtaba dadka muxsiniinta ah oo ilaahay wax u dhiibay inayna soo caawiyaan oo gabadhan aa ujeediin nagu soo caawiyaan ayaan ka doonaynaa. qowlkii ilaahay uu yiri watacaawanuu calaa albirri waltaqwa walaa tacaawanuu calaa alismi waalcudwaan, uu ilaahay yiri samafalka iyo wanaagga isku kaalmeeya, samafalka iyo wanaagga isku kaalmeeya, wanaaggaasaan ka rabnaa insha allahu tacaala. qoyskan aada u jeedaan runtii qaarkoodna codadkooda aada dhegaysateen waa qoys soomaaliyeed oo aada iyo aada u duruufaysan, sidoo kalena la dhiban xanuunka haya gabadhooda oo ay dareemayaan inuu yahay xanuun aan dalka waxba looga qaban karin, sida dhakhaatiirta soomaaliyeed ee ay u geeyeen ay u sheegeen. runtii qoyskan waxay wax uga baahan yihiin ummadda soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay soo caawiyaan kuwooda wax haysta,
waxaanu ku caawin karaan wixii iyagu ay awoodaan. Lambarada ay sheegeen oo hadda gabadhu ay yeerisay oo lagala soo xiriiri karo qoyskan, wixii caawinaad iyo tabarucaadana aad ku caawin kartaan. Intiina Soomaaliyeed ee aan waxaysan balse jecel inay caawiyaan, waxaad ku caawin kartaan inaad u ducaysaan gabadhaas yarta ah ee saqiirka ah ee xaaladdeeda hadda aada daawateen laydinkana warbixiyey aana u jeedaan muuqaaladeeda ee arkaysaan, inaad u ducaysaan muuqaaladeedana sii faafisaan si uu u gaaro ummad Soomaaliyeed ee caawin karta ama awoodda inay caawiyaan. Waxaan filaynaa qoyskaas maantay murugadu ay ka muuqato ee xaaladooda aad dareemaysaan gabadhaas yarta ah ee muddada 5 sano ah la jiifta ama sariirta la saaran xanuunkaas arkaysaan ee dalka wax looga qaban karin, inaad murugtooda farxad ku beddeshaan oo runtii aada soo caawisaan. Waana wax lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan oo ay isgarab istaagaan dadkooda jilicsan ee dhibban. Marka intaas ayaan idinkaga tegaynaa qoyskaas Soomaaliyeed, aabbahaas macalinka ah ee isaguna iska durufaysan, iyo qoyskaas oo sidoo kale lii sheegay in hooyadu xitaa ay xanuunsan tahay oo aysan awoodin inay shaqayso, in qoyskaas aad kala qayb qaadataan dhibaatada gabadhooda yarta haysata ayaan idinkula dardaarmayaa.